بسم الله الرحمن الرحيم دعوه ديال كوسو دعوه ايرو تي بي يو برنامجكي ابرونا شو ان ابرونا شو وحنا كو قادنا برنامج بدن او ككوبن دينا سياسه دقنكا ان هدها يو ان ديباتويك كجيرو جيسكا افريكا ان غودان ان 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 غوبلدا سوماليت غوبلكا سوماليا in manta waxaanu dul tageynaa in gobolka awdal in dhawaanahan waxaad ogeedeen gobolka awdal inay ka socotay shaqo iyo buuq iyo doorashooyin iyo waxyaabo badan oo isku sidkan marka maanta waxaan ku hadlaynaa barnaamijkaas waxa ay martigu ah in ilaana daadihinayo in suxufi abrone in aanu kugu soo dhaweynay barnaamijka in waxaanu aragnaa in bulshada ku nool gobolka awdal in la muqooninayo إلا مقونيي لغونا هايو هيريو إيو بستقيان سا لغو عبراني لغو عبراني مركا محاكياني إن حلقان وقتيان لغو جرى لوكون إلا واتاني أفرتا سيدي مركا لغو دباش مارتا ورطا لغو دباش ماشا بدا لغو دبالني لس مقوني هوس لس جليو محاكياني إن مسا أيغا مدح ساقهايو محاكياني أرتا بل نوفا فايدوك سودواني أدب ما ستعيس لوين تاديرن دوان دوا دياشنا ما سلامينا إيه مركلي أبرون الشو دوا عن سؤال مهم ويان بستها قيان اللي واحد جيني بلشود الرئة أو الستيت محي سجلت القاضي لا يهين أما الرئة دام قيان محي سجلت تور لا يهين وسؤال مضم وحيو بعض أنت مركين دول استغنوا دور آخر ما دون استغناء أن دول بكاي منه مركب كوبا دو حينو كي يجينا حب نولاتك يا حب دكان ماموسك بلشود الستيت سؤال جاسنتو way bulshada walba oo dunida ku nool ama gobolada Soomaaliyeed waxay leedahay qaab ay isu maamusho dadka qaar waxay isu maamulaan inay hub qaataan oo hubkaasi iyo xooga iyo dagaalkaasi ay dalkooda ku maamushaan dadkooduna sidoo kale ku wadaan qaar dadku waa dad nabdoon oo inta badan xaar mastuur iyo xeer beegti iyo xeerar iyo xeer jajab iyo waxba isku maamulaan dadna waa dad dantooda inta badan ay ku jirto inay nabad uun ilaaliyaan oo ay nabadaasi ka helaan dheef أما هن نقدان كلو ما يسوتو، أما هن نقدان بيرلي، أما هن نقدان دبتو، أما أوارتو ويحلو دونوا. بالشكل الغير أفضل رنتي ويحي كهريجي قميستاهين توصل إيمان، ويحي هاين دب دجالما أو فرد فولا أو رنتي عدن إيه التاريخ دي بقول نقدو. جيس كأفريكا حلو واحد يتقف كواحد دلا، قد بورسي يقال أون هاين. تذكر واحد لورد شيء قف كمرك واحد دلو، أما اللي جرى ويعد واحد شيء. ama gudu bursuwa dilay loo rutilay ama gaalad soo wani ma kamaanta oromada loo yaqaan ee dadka loo caasi ahaayeen yaani meesha loo yaqaano ee bulhaar oo barbaro hoosteeda ah ilaa iyo meesha loo yaqaano buuraha kaaramarda oo jijiga dusheeda ah ilaa iyo carta dadka degana oo dhul biyood ah oo buura la oo daaqsin la oo baliya la oo badle dadkaas waxa ay dad awood leh oo dagaalama haddeesa marka dadka maanta jooga reer awdal ama umada gudu bursi aysan ahayn dad hore u dagaalami jiray dulka inta leeg iyo baaxadda lameysan lahan lahayn marka gumeystuhu wuxuu sababay ingiriis iyo faransiis iyo abisiiniyiinta ayaa dadkan isugu tagay dadkan 192 sano ayaa gacantooda waxaa ka maqan lahaanshaha dadkan lahaanshahaaba ka maqanba inay wax leeyihiin ayaaba maqan yacni boqoradoodii iyo ugaasyadoodii ayaa la isku dilay oo magaalada booro mar waxaa ku kulmay 3 ugaas ayaa magaalada booro ku kulmay dhulkoogii iyo martabadoodii iyo meeqaamkooda waa la weeqay dawladda Soomaaliya ama lixdankii markii Soomaalidu ay qaranimada qaadanaysay bulshadan gudu bursi calooshooda banaanka taalayba yaani waxay ahaayeen dad dakadahoogii la burburiyay magaalada Seela waa la burburiyay yaani dakadaas oo ahayd dakada geeska Afrika oo qoodisa waa la burburiyay magaalada Barre la yiraahdo oo ahayd magaalooyinka ugu waaweyn oo markaa hata lahayd iskuulo sare iyo tacliin sare lahayd waxaa lagu wareejiyay Abasiiniya dadkan marka iyaga oo kala dhantaalan oo lacab oo hore loo cabriyay oo keena ku jira ayay horta yimaadeen iyo dawladda Soomaaliya dhalatay marka halka waxaa ka soo bilowday turan turada nolosha taas marka waxay dhaxal siisay facaba fac in lahaanshihi maqnaa iyo ismaamulki iyo dawladnimadii gacantooda ka baxday raacdadii meeshii loo geli lahaa waxay raacda loo galay in Soomaali lagu dhaxmilmo oo la isloosiyo wixii dhacay taasaa keentay marka raggii beriga joogay ee ahayd inay jaangooyaan siyaasadda ummadan lagu dhaqi doono mustaqbalka raggii baa istaatraacin sameeyay facaha maanta innaga aan ka midnahay iyo kuwa naga sii yaryadba waxay yimaadeen
أما ولي كجيران إذا راعنتي يجوان راعنتي داد كي ما دوا وسير راعين همرك هل كي داد كي ما دناس كم وصنو داد كوا سياسة آه. سياسة نعداد كم وصين أورك هذا الله يلسي أي سنجرين أمرك جامعوي هذه سنجرين وكو هفنس واتن كنتي دب جلسي أمد نمكان هرجلا ذا ما أنت ما نبغى بينه هرجلا سبي ما أنت هدي لك سياسيا أرك أو ندبر هذا كتاعن أو واحد اللي هنا يجرتو أو دول كوجي العشان يهدي جيران وحين بلا كان قاعد الهاين اسبدل كسته سياسة أما إثيوبيا كده أما جيبوتي كده أما الصومالية كده تاسورت واقضوا معمدو هذا بكلابات وحوي دت كان ورما كله كيسن لماركو وينيسا دو بهانته يا آه. وينيسا أي بالواك كرا قف كسته حبا برر لقزم حبا كم بدل وينيسا سي قف ككلية هيستا أمبارك كرا حتى دي وحياة هذا ورما كتاعن لكن اسمع ركتي قميستها هير وحلا جرسيي dad kan gali bursi hooyadu ay wiilkeeda ay ku yani guubaabiso inuu doqon noqdo wiilkeeda ku guubaabiso oo ninkeeda ay doqonimo ku guubaabiso si ay ninkana tafiir uga hadho wiilkana tafiir uga hadho soo sageeso noqono loo dilin aan loo dilin waayo bartilmaameed 400 sano iyo gali bursiga bartilmaameed aha waa tan sababtay ilaa iyo Kenya ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo gobolada dhex ilaa iyo Bari ilaa iyo Saaxa iyo maxalle Eritrea ina maanta daatiin gudub bursiga marka maadaama arintaa jirto waxba ka leekan gabagood waxba ka wada leekaysa maal cid wixii kal leekaysna ka fujisayna wili ma dhalan okay qodobkaas waa qodob labaad oo waa dad wili yool ah oo maanta ingiriiska iyo faransiiska iyo abasiiniintu markay nin gudub bursi arkaan ama qoyaan oo dibada marayo isla markiiba waxa ku soo dhaco cadaawadi iyo godobti ay galan marka godobba ay noo xugan godobtina way taala godobtaasina inaga weeyaan cid loo baahan inay ka gardhigato ama ingiriis aan gardhigan waayo hadii maanta magacaan hadda Soomaaliland la yiraahdo hadii si dhab ah looga hadlo magacaan cid iskale lahaansheed waa gudbursi way cid ugu horeysay heshiis la gasho ingiriis gudbursi bay ahaayeen taalama sheegay waxaan loo sheegay deeniki sheegan lahaa waa kan dad raaciye waa kan horgal noqday waa kan dadkiisi waa kan bustaha qoyn dadkiisu ku xajinayo laakiin anagu waan sheegayna waan soo qufayna dokumentiyadeena waan haynaa Soomaad garan awa aniga hadan helli magal liyaade boorama ku mataanisan anigu markaan u tagnay dokumentiyadii way yaalaan helli magalada ku taala outside London London ku taala ee lagu qabto bandhigyada labada magalada ku mataanisan oo dadka barnaamijyada ka tabin jirmay Francisca Paris way yaalaan Addis Ababa way taala Qahira way yaalaan magalada liyaade Gujarat meesha liyaade India iyo Pakistan iyo way yaalaan marka hadii laga hadlay lahaanshaha ninka iskale waliga bursiya maxalliba loo qabtay inay sahadlin oo ay warmaha ka taagnaadaan xilliba loo qabtay xilliga lagu qabtay laba laba si inaad adigu ka gilgilato oo ay danab ku kacaan oo dad geesiyaal ku kacaan oo tiradisa kuma noolaan karo oo biiska garaacdo waa mid iyadeena haba iska ahato oo midkii dhashaba sidii de hooyadii wiilkeeda ku dardaan doqonimada imi ku inaga soo baxday marka ya doqonimada marka doqonimada waa laba nooc mid waa dhalasho oo waa wax rabaani ah oo unugyada jirkaaga ku jira midna waa mid marxaladda ay keento sida hadda tan dhacday in lagu yiraahdo doqon iska dhig yani hadilgilin hadidiin hadagaalamin halka uu fadhi waa un dhal waa un cun marka dadka inta badan Soomaaliyeed ee nala yaaban ma oogo waayeheena iyo wax uurkeena ku jira ma oogo Soomaalidu intooda badan way firxatay way yaacday way gumaystaa abasiiniinta tusaalada uu soo qaatay Maxamedow gumaysta abasiiniinta hadba ninka u dhow ayaa ugu dhibbadnaa tusaale ahaan ninka maanta ka tagay reserve area ama Soomaali galbeed ee bari guntee tagay ama koonfur tagay waranka xabasiiniga ama xabashida ma soo gaarayo laakiin dadka soo hedimayaalka ah gurguraha ciisaha gadibursiga gariiraha dadka soo hedimayaalka ah ilaa iyo mooyala degan ee gare annaga marka waran kasto oo la soo tuuro iyo falaar kasto iyo waraf kasto oo la soo tuuro dadkaasu ku dhacayeen taasna waa qodob qodobka saddexaad waxa weeye in isla xisaabtan la'aanta hormuudka dadka sheegtay ee gudbursi ama ree awsteen inda lama xisaabtanto ama jaamacad ha dhigo ama siyaasi ha sheegto ama qoyaan ha sheegto cid soo hor istaagto tirada dhalinyarada iyo bulshada war maxaa inoo diiday inaan u noolaano sida ay indhigeyna dacwadii lagu yiri gabaygii ahaa qashin qiyaash maasbaal libaax iyo qayb iyo soore yani libaax baa wuxuu soo qabtay habar dugaagan oo isugu yeeray waa qasayn rabo inaan dadka dareen siiyo annaga nagu socota habar dugaagan oo isugu yeeray neef geel ana waa la keenay libaax baa wuxuu yiri marka hal la qaybtamo waraawa marka soo boodo qaybti bilaabay
طبعا أنت أقول رد لباسي لباسي مركب أبوه حنا قد رباح وانتو قادم إيش كقصة طوري دعوه وياه مركب أما دعوه نبص وياه قانا دعوه عليه واحد سميسي أنت أقول بدل بلباس حسيسي أنت أقول رنا هبر تقاعو أو وحبا كم غنم بيوضع سيسي هبر تقاعو بغير غير دعوه أنا وقرون ده أنا محق ده إنه جديد يعني هو حنا سيسي قدر حتى ما مركب واحد يروح حن وحن أركابه تري إيش عليك لولط رباح هذا ورابه كده عاي أيان أركا مركا خلاص أنا كهرمود كنوع ما له حسود ليه بلا رباعين ولا جرو رباعين ما ده ما ده لو يوصل وربنا ويكل لك يسين لكن إنا قلنا له إنا كحساب تنو سد حلاسي يقوى بدنه معمدو عن كشيء كن تنو أيه هرتو قل لكم إن ده كان أي بستهان غالبا أو سيدا الله حجيو واقرتي داود يا الواحد نجلس سعطان وعيرو تي في برنامج كي عيسى الله عبرنا شو قف والبا دوني إنه نجلس قبل قاتو وحنا لسه حريرو وهي كمان لايك شير دمان وحقينا إن وحربنا كودي سؤال شيء ده لبعض وحاتري بدبا مرة ما ده حلو صرفته وجبسين مركا وحد مو ده إن السمارة ده بحسين ناس أما إن غيرك إن بالشدة أفضل إن لو بحين ناس ما ده يعلمان قريب مقاتن وغير وحبرشو وحبي برتان نبدي جعليهين معناها والوجود عمل والبو حلو ما جعس لو بحيو حبت بريدي كلام معناها بالشدة السمارة ده ما تجوكتو قف كان قري وذن ده لالما هذا لالما شكسته بل تاك ورا سيدس كو قبل نساء ايغون قري قادون انا بدون ايو حاله ده جيس كما انت ماشي مرس وسؤال كلو مدن اذا ان لا جواب واحد جرا حل حيس ام مرتي اي قوميه ده تغريب استعماشو تغريب و خورنيان قفكه انت نول يحي قياسي اسكو العلم و 6 سنه و هي كلين 6 كا سنه انت قد قبن كتو يلمح يلو غورغورن يو سبيغا تا ما ان انت كره وينو دكت قولي كوسرين حدونا دكت قولي كوسرين من ولا كرتي وانا الرن ضد بدل مركا اقويانا او غدبرسيا اما ديرهلا او ستيد ابا عندي رافو وهي امسين ضد كغدبرسي بو ضد سوماليات وضد موقر سوماليات له لكن ارقتي يا عقلي يا كرشده سومالي ما بركا ميل قلدن بي دغي بدس خار لين بركا دودا وحان قبا dadka meesha qaldan dagan waa dadkeena maanta jira laakiin awowyaashin ma aha awowyaashin way dagaalam jireen waan hadda ku sheegay dhulka inta leeg ayay ka talinayeen boqortooyii awood leh adduunkay marayeen ganacsatay lahaayeen yaani geeska afrika sayidka ama dadka wax laga weydiyay ahaayeen yaani ogaasnuur iyo ogaasidooda ogaasnuur oo kale yaani marka uu delegationada ama marka uu deesameeyay dunidu u tagayo wuxuu ka mas'uul ahaa qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo Islaam ah sababtoo ah waxay kala dhaxleen awood iyo dagaal iyo heekal iyo nidaam bay kala dhaxleen laakiin dadka hadda joogo waxa weeyaan waxay kala dhaxleen nidaamiyo fulxun waxa marka taa marka ka imaado een dagaalka in qofku dagaalamo een bulshadu way ku kala duwantahay nolosha dadka bilowgay waxaan ku bilaabay agaasinka iyo nolosha dadka ayaa horta kala duwan ninka xoolo dhaqatada ay reer guuraaga ah isagu wuxuu sameeyay hay'ad dagaal iyo qahr iyo dil iyo barakicin iyo marad laakiin ninka beerleyda ah beereleydu waa nin degan oo qabow oo gasiinkiisa cuntadiisa haysta oo ceelki iyo beerti iyo guriga iyo iskuulka u dhaxeeya marka waa haba maalintii waxaan ka kaadanay haba yaqaan buffet baalki macalliyada comfortable zone taasi iyo ay jirto oo dadka noloshooda ay sii waayo gacantooda marka laga saaray hoggaankii dadkan waxay bilaabeen inay isbadbaadiyaan oo ay san dabar guin sida dinosaurki inay san dabar guin marka waxay qaalibeen dabeecada ka duwan Soomaalida kale hadii la dilo iyo hadii walan laga taago iyo hadii la gundhiyaba dadka kale wada aragtida markay way arsadan way boodaan iyagu marka waxay ka talaabeen gudbeen aargoosashada iyo in la aargoostay in la dagaalamo way ka gudbeen marka ama dhagax ku lufo ama waxa dunta ku sameeyaan waxaana keenaya marxaladan ay ku jiraan tii hore ka sheekeynay iyo tan midda saddexaad kale waxa weeye maamulka loogu magacdalay Soomaaliland gooni goosatada markii boorama lagu yagleelay reer awdal waxay haysteen hub magaalada boorama kaliya hubka liska diyaaradaha nooc walba yaala xeebaha magaalada waayo de xero weyn baa ku yaalay oo dhinaca xalimaana xero weyn baa ku taalay magaalada beeshila garow ceelna xero ku taalay ciidamada Soomaalida fadhiyay waxa dhacday marka wixii dhan waa la wareejiyay sida dhaqaalaha looga dhacay barkala ka hadlayna dhaqaalaha reer awdal loo dhacay ayaa hubkoogana Hargeysa loogu wareejiyay waxa soo xaray dadkii askarta ahaa dhalinyarada hubaysnayd waxa la yiri waxa la qoray waxa loogu yeeray ciidamada Soomaalida marka qof kasto askari ah
أو بقولي ردي كري أما الله يلانا أما سركالها ما ممكن يقولون قصدا القدرة مع سواهر مك شعب السواهر شعب كي بحكي كبر بارين شعب نمو إيوه إني جامعة آدم إيوه إني سكول لكتان بركا إنجا وح إنجا مكان سراكيشي ومدان ولا لطيف أيني جالس مصبيعي إيوه محمد كاين إيوه إن الدبل ولا إيوه تاني إيوه تتكلم متكها أيه إنجا أما شعب كان قبي ويا قلب قلب على تصام way joogan in badan ka mid boor ma iska fadhiyaan oo qaar ba hargeysa fadhiyo oo maba arkaan bay wax ka maqan yihiin waxa wax qaribayna waa dadkii ay isku mid ka ahaayeen marka taa waxay keentay umadan inay holin waayaan ama inay dagaalami waayaan micnuhu ma ahan inay fuliyaal yihiin ma ahan inaysan kareen inay dagaalamaan ma ahan laakiin dagaalka xaalad ba abuurta dagaalka wixii abuurayay ayaa ka maqan dadkan wax marka la sheegay marka la qirxinayo waa in la istaaro sooma ama gaariga marka la sidayo waa inay dabku istaabto dabkii ba baxtay samuli taas marka waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ee habadda ridayay wax kala dhacay geela kala dhacay markii la dagaal ma tola ayay waxay ka yaabeen dadkan la noolay la Soomaalida lambidka ee saalka gudub marka waxay sa noolay yaabeen waxa sa jira qofka inta aadan la yaabin oo aadan xukumin bal horta qayb oo baro qofadan aqoon kama hadli kartid waagartay taas ma ku jirto in waagartay waxa jirto nina saaxibana haddii kor wax ugu yiri mar aan kala hadlay ka sheekaysanaynay in bulshada reer awdal iyo xaaladeedii iyo wuxuu yiri wuxuu u soo qaatay tusaale maska bark iftiimale soo baxay joharada waa laga qaatay yiri wuxuu sugeeyay joharada loo soo celiyo maalinta joharada la soo celiyo maalintaasi socon buu yiri mugtahay oo markaas waxa uu maalintay ma wuxuu yiri way iman doontaa maalintaas iman waafad somo joharada waa anigii kulahaa lahaanshaha joharada waa lahaanshaha masku ma daaqsan karo haduu san joharada haysanin joharada dii laga qaadmay asaga isdilay marka dii anaga in badan nagama way isdileen in badan nagama dahay isdishay dadku ma ogo rag saraakiil oo gursiyo isdilay baa jiro barnaamijyada inta baan ku soo qaadan doonaa laakiin waa runtii way maqan tahay joharaduna waa hoggaanka intuu maqan yahayna bulshadu waa tulhamag waxaan ma arkaan indhaha maqan waxba kale keysan oo doorbi baa loo baahan lagu arko waxa kale keysan yihiin oo de in la weynayso iyo doorbiin loo qaatana way u baahan yihiin dhiigbax waa ku socdo aruur ku jirtooda banaanka taala yacni aqooyahan gogi waa farxaday dadkii yacni maanta talooyinka dadkii talada looga aayayay gadaal bay u fadhiyaan waa gartay waxaa jirto hagardaamo dhibaatooyin fara badan oo dhowaanahan loo geystay waxaanu aragnaa in gobolkaas in ciidamo loo soo diro oo meel ciidan ay noqotay dad badan loogu xirxiro dad loogu dhibaateeyo in xarigyo badan oo hadda dumar loo geystaa jiro nin xil dhibaan ah in xilli hore waxaa jirtay hablayo odayaal badan oo la xiray dhibaatooyin baa jiro si gooni haddaa u eegtid in gobolka aada buu u dhibaataysan yahay waa hal magaalada Borama dhismooyin yaro dad ay ka dhisteen baa leh wadooyin laftigooda ma leh waafad sabo marka bal dagaalanka hadambeeyo maxay u xisaabtami waayeen maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal maadaama lacag badan laga qaado oo ay hargeysa tagto maxay u xisaabtami waa inuu yiraahdo bal goboladeena iyo wadooyinka la qurxiyo maalin dhowood baa ugu dambeysay ninkaas sheeganaya madaxweynaha wadooyinku maraayo dhan rab bay ahaayeen isagu wuxuu watay offroad gaari offroad watay oo fold drive wutay la cruiser wutay laakiin dadka kale haduu roob da-o ama haddii abaar dhacdo macnaha wadooyinka ma mari karaan marka anagoo dagaalka xaggaas ka dhigeyno xisaabtan mi jira miya maxay xisaabtan waay waa su-aal kale oo iyadana kulley dadka ay ku haboon tahay inay ka jawaabi lahayen laakiin annaga aragtideenna iyo ka saxaafad ahaan iyo waxay noo muuqdaan kaga jawaabaynaa marka koowaad waxaa xisaabtama dad wax wada leh waa qodob dadku markay wax wada leeyihiin ama siyaasad wadaagaan ama aragti wadaagaan ama dee inay ehel iyo tol yihiin aaminsan ayaa xisaabtama dadkan waxaa heer waxaa la gaarsiiyey inay heer waxaa la gaarsiiyey firifiri waxaa la yidhahdaa xabadda masagada ama haruurka ama shayga halka ah yani dadka qaarna waa collective si wadaray u nool yihiin oo way isku xiran yihiin dadna waa gooniyo goosato waa hantigoosi oo waa halhal u nool dadka waxaa la gaarsiiyey inuu qofka madaxda noqdo sida ay u arkaan ama xildhibaan noqdo ama meel kale tago ama aqoonyahan noqdo inuusan wax la lahayn wiilka adeerka uu yahay ama gabadhu adeerku yahay ama dadka deegaanka ama dhulkan qorfaha aad ka sheekeynaysay dayactirka u baahan inuusan xaq u lahayn inuu ka hadlo ayaa la gaarsiiyey marka in la xisaabtamo waxaynu u imanaynba ninkaas ku jira war wadanka aniga aan ku yihahdo boqolaal baan ku yihi maxaad saan waa maxay sidan dee maxay naga dhexiyo ku leeyahy wuxuu u haystaa
هدو كلميها واحد لشيء يو كتشلو أما ودني يو كتشلو إنه كلميها مركو جوجنا ودك كلمية اللي هي هدو كي كلي ما دينه كم ودك اللي مركو عفتاعي هاي أنا ودي شقري لما صوبتوا ماشل حس بيجا سر حيستا والحس بيجا وتجيا لكن دتك يدلك ويهريا مسؤول كمرك جوجا أما هذا إن حل هاي أما حل سوى هذا وإنه أصلا مسؤول كي مرك أصل حساب تن مشلو markay boorum ay imanayaan oo deemiga boorum ay tagaan magaalooyinka oo soo oodmeen lugayay isayla iyo galbadada iyo dilay iyo bakay iyo warkoo iska daa way soo oodmeen markay imanayaan shilmaad bay iska soo hormariyaan si aan wax loo weydiin hata dadka qaar ba jiro hanta yani hantaaga jirto hanta qodo waa waxa weydiin iska daa hadal iska tirin hadalkii la iska oranayay hata ma jiro marka dadkiina waxay noqdeen dad baahin inta lagu geejiyay سبولة سبولية شلمات يرلسيو أما سلطان هشكت أما أضيع هشكت بلو فيرسو مركب جبل وحكدا عن مهبلان لكن مركب أي هرجيس وحلاقة صدره أما وحكلاد عن أما قفر أو ضلا أما إنك بقى أي نضد كأنه هذا النوع أي أفكار قلق الوحان تاسوا من مدك لا أي إنسان أرنتان قد عنا وحوي وحني إن بدنا كم يدان رنتان شيءنا إن بدنا كم يدوا منافقين دك ومنافقين واكو واكو bulshada aniga marka aanu bulshada awdan bulshada qayb ka mid ah oo in badan ah wiilow badan ah wadad munaafiqiin afkayga kama dhowray waan sheegayaa sababtoo ah hadeen munaafiqiin ahayn adigana hadal bay ku leeyeen moosabiixina hadal bay ku leeyeen qofka xamur joogana hadal bay ku leeyeen kan jabuuti joogana hadal kan jigjigana joogana hadal qofkaasi marka ma noqon karo qof dadkiisa hormariya wuxuu noqonayaa qof ka dhex faa'iideysa dareenka iyo hadalka ku soo dhacaya marka dadka munaafiqiinta dadka ku soo batay waxay keenay marka إن هدي عواد بورما من قبل كأول تكتو ضد كأدوين الله هذا شو يجا بالله يو إني بنك وشيعان يجا بالله يو إنه كبساسان يجا بالله يو إنه كمر حبابيان يجا بالله يو إنه كقدران ضد كارا إلو هرجس لجارب دي بدي أبي لو أقول بدن يدي بعثت لو أقول بدن ماشاء الله قو عريانا وقبل قديس ولي ومجال هذا بورما لفت هذا بركة تاسي وحي كنتي إن لك لا آمن بحو برشاد المرك لك لا آمن بحو أكل سوني درتي ما دو wixii doonaa dad aan shaqo samaa marka nin walba wuxuu ku leeyahay warshalay markaan hayi ka ahaa in dadkii garbanaa wax u qabto ninka aniga nambarka ugu horeeyay ugu dhuftey waa nin gobolka gudis ka soo jeeda waa wax jira waanu ifin doonaa dadka nambaraha dadka u geysta kuwa dadka basaasa kuwa contact dollar lagu siiyo masajida ka soo dhagdhageeya kuwa dhalinyarada maqaaxda shaah ay ka cabayaan ag fadhiya wuxuu dhan waanu sheegi doonaa dad la yiraahdo waa gartay in waxa jira in dad ka tirsan bulshadan gobolka awdal ka tirsan oo dawladda federaalka ku fadhiyo oo ah wasiir ah xildhibaano ah jagooyin fara badan hayo in ayagu miyeysu waxba qabanayn miyeysan u fadhin meesha mise ayaga lafoodu jooga meesha way ku magacaaban yihiin inay u fadhiyaan iyaga laftooda kuwaasi barnaamijyaanu ka diyaarin doonaa way ku magacaaban yihiin inaad wax ku magacaabantahay inaad tahay waa kala labo inay gobolka awdal matalaan oo xildhibaano yihiin oo wasiiro yihiin way ku magacaaban yihiin laakiin inay wax u qabtaan shaqo kuma laha ninka hargeysa jooga ee dadkiisa dibidaabiyeynaya ee dadkiisa dhibaya iyo kan xamar jooga ee aan u damqanin waxba isma dooriyaan ninka beesha dhexe ee xamar fadhiya ee wasiir ah xildhibaan ah maalin walba shir buu qabtaa markasta oo dowladda federaalka ay gooni goosatada ama soomaaliland ka hadasho afkay abuur ka sii dayana way hadlaana way falceliyaan maanta dhibta ugu badan soomaaliya ama geyiga soomaaliyeed ama qorshaha ugu culus ee horyaala dowladda waa maxay waa gobolka awdal waa badiisa la boobayo waa dhulkiisa la qaadanayo maxay u hadal laayeen maxay shirar u qaban laayeen maxay dowladda ay u balansan laayeen maxay ra'iisul wasaare u hortag laayeen maxay miiska u garaacay laayeen maxay soo cusil weeyeen tii waxba loo qabanayso marka ma door in yar baa jirta oo hadhadasho oo rag iyo dumar leh oo iyaga aan mudnaantooda iyo xaqoogaan siinayno laakiin laguma filno laguma filno waayo qorshaha ugu weyn maanta soomaaliya yaalla waa gobolka awdal oo la sito oo salad lagu sito marka ciddi salada ka reedo waa iyaga maanta waxa kale ay sameyn laayeen xildhibaanadaas iyo wasiiradaasi magaalada la socono oo magaalada dadka degan dadkeena yihiin oo magaalada dad aan ehel iyo siyaasad wadaagna intay yimaadaan ayaa halka ka hadli lahayd soomaad garan maysan dhicin ma dhicin dalow waa u furan oo dhinac kale oo ayagana dad wax badan naga dhexayaan ah soomaad garan jabuuti waa u furan iman karaan waayo dhaqdhaqaaquuga wuxuu wax ka bedelaa aragtida meeshan taalla iyo siyaasadda iyo siyaasadda marka iyaga laftooda bal baynu ka hadlin laakiin aad badan ayay la kulayhiin arinta ka socota gobolka waa gartay daawadayaal waxaad nagala socotaan waa Aero TV waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Abrona Show waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socota xildhibaanada ka soo jeeda gobolka awdal ee fadhiya caasimadda waxqabadkooda iyo
in warbixintooda iyo dadka yihiin dhamaan wax salaam barnaamij kale ayaan ku soo qaadanayna in waa gartay waxaan ku sii siqeyna dhamaadkii barnaamijka in runtii aad baan ugu xumahay bulshada awdal ee warmaha kale ka yihiin inay Soomaali arki weydo marka Soomaali waxa u baahan tahay doorbin ay ku arkaan weynaysi ay ku arkaan dadka inay warma ka taagan yihiin ugu dambeen in waxa soo dhanaan ka soo hadalnay maadaama in geeska Afrika Soomaaliya ay maanta in maamulada ka jiray iyo dadka maanta jooga madaxda xaaladooda aan ognahay sidee ula jaan qaadi karaan in bulshada awd si ula jaan qaadi karaan Soomaaliyeeda weyn ay uga mid noqon karaan waa su'aal kale runtii su'aaluhu midba midda kale way kasii baaqtay culus tahay reer awdal horay in badan baan halkan ka guwaabinay inagoo horta dad Soomaaliyeed bay nahay Soomaaliduna waxaynu ku leenahay guulo badan ayay reer awdal ku leeyihiin oo u ugan baa jira oo boqolaal sano ummaddan reer awdal state adeer dhulka ballaaran degan gobolka waqooyi galbeed ilaa iyo Ethiopia ilaa anagu saddex waddan baynu degannahay yacni marka Soomaali laga hadlayo qabaa'ilada la kala qaybiyey oo la kala sooray oo xoog iyo cudud iyo caqliga loo kala saaray baynu ku jirnaa isbeddel kasta oo dhacayo innagu isbeddel kasta oo dhacaya waxaad moodaa inuu geliliyo iyo calool dhulo nagu beerayo sababtoo ah isbeddelka markuu dhacayo ninka isla malmalaya isbeddelka raacaya waa ninka wax meel u yaallaan laakiin ninka ka maqan miiska wada hadalka iyo meesha isbeddelka lagu cogayo ninka ka maqan haddii waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay keega la cuni doono marka rajadu ma xumo laakiin haddii ay sidaa ku sii socoto waxa iman doonto in mas-uul iska noqdo marka dambe waxaan maqshaa kafil marka carabta la tago qofka kafil baa laga noqdaa waa mas-uul baa laga noqdaa mas-uul in la iska noqdo oo reer awd istee mas-uul laga noqdo hadaba laga yaayday rajadu waa jirtaa iyo magacaaga iyo sharaftaadi iyo calankaaga iyo taariikhdaadi way jirtaa laakiin maalin waxa iman doonta inta la laabo oo aad meel kasta oo aad geyiga Soomaaliya aad ka joogto ama aad ka degan tahay aad ka noqon doontid qof wakiil lagu ayaa iman doonto taa ma rajaynayo dalabyaan ogahay iyo rag hadiyeyaan ogahay oo jira oo dhalinyaro iyo haween iyo abwaanaba leh laakiin saadaasha way fiicantahay in qofka saadaasha uu wax un ka ogaado yani ufoba yani in yar ufo oo dabeelaba ha noqoto inaad ka ogaatid marka geeska Afrika si aan ula jaanqaadno aqoonteeda waan leenahay kartideeda waan leenahay dhul ballaaran baan degannahay taariikh badan baa noo xugan ilbaxnimaa jirta intaasi anagu ka faa'iidaysanayno dhalinyarada gaar ahaan waxaan doonayaa dhalinyarada oo hadda kacdoonka wada ugu badan in ay ilaawaan dadka aan u bixinay noo oday ama hashtag aan u bixinay noo suldaan waa inay dhalinyarada xugsada ay maanta taasi ku yatoaan yacni oday iyo suldaan wax uu soo wada ma jiro ninkastoo aaminsan inuu suldaan ama oday wax u yahayna wuxuu aaminsan yahay waa ninka ku ridaya baartay godadka ku ridaya marka waxaan ku soo gunaanadayaa haddaynan waxba iska bedelin sidaanu haddaynan iska bedelin rajadu way soo oodmi mar haddii rajadu oodantana qofku waxa la yidhaahdaa dadka aan rajada lahayn way fududahay si loo maareeyo qofka duusa rajo lahayn oo rajo dhigo qof waalan oo kale qofkasaa maareysa karo maamulan kara laakiin haddaad rajo leedahay laguma maarayn karo sidii waraabihiin baad mar walba madaxa gundhin mugta marka waxaa loo baahan in waraabo noqdaan oo carbiyeysmin oo dagaalamo buddadii lagu dhuftay way socdaan oo socdaan oo guhaatamaan baa la rabaa